حل بان مصطفى السلبان عليه هو كمدا حبناها قولها الديغان كي قرباقا احنا قدوميها الرمها بلشدا يقولها الديغان كي دقمدا سيه ايا كور بحيي حالة دابارادة يو تبيالانادة اي كاترتا دقمدا قرباقا قلبيت كا قبل كساناقا ايو قودهانا ديغان نضا هو سيمادا isagoo sidoo kale xildhibaanku baaqiyay isbarkanu diray hay'adaha ka howlgala dalka xukuumadda Soomaaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran kuwaasi oo ugu baaqay inay u soo gurmadaan bulshada ku dhaqan garabaga iyo deegaanadeeda oo xaaladda abaareed iyo mid biyo-la'aaneed oo adag wajahaya shirkiga jiraad maanta wuxuu daran yahay ka warbixinta xaaladda degmada iyo sida xaaladda abaareed ee kasoo korodhay gobollada bariga iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland ay u saameysay dad iyagoo ku nool degmada iyo soo guurtada kaga soo hayaantay gobollada dalka iyo qayb ka mid ah gobollada Soomaaliya sida ka warhaysaan ama ka warqabtaan xaaladda abaareed ee ka jirta degmadu waa xaalad dhowr qaybood isugu jirta biyo aan baahsan oo degmada guud ahaan ka jirta degmadeeni waxaan lahayn ceelal biyoodo dabiici ah iyo kuwo dadsameeyay midna ma leh iyadoo roobku laba bilood ka sii maqan yahay biyo la'aantu way ka dhacdaa markiiba oo aan abaar xoogin jirin sidaa aawadeed waxay koob ka tahay xaaladda biyo la'aanta ay sababtay abaartu biyo la'aan aad u baahsan oo ka jirta degmada muddaana ka jirtay oo biyo dhaamis ku haddii muddo 3 bilood ama 2 bilood iyo badhaw uu ka socday oo dadka wax biyaha looga soo dhaaminayay deegaanada la yahdo ilad oo 180 km deegaamada ugu fog u jirta xaaladu markii hore waxay taagnayd in dadka uu loo biyo dhaamiyay imika waxa soo kordhay oo deegaamadii ku soo kordhay inay xoolihii jilcaan oo xoolihii biyo dhaamis loo sameeyo ay ninka qofka reer miyiga ah ee xoolo haysta kala badaw badaan u ceelka gaarin oo xaaladaas waa soo korodhay deegaanada galada oo dhan way ka jirtaa waxa ku soo kordhay oo kale oo ay dalka iyo dadkaba la qabaan dadka waxaan laga iibsan xoolahii oo waxa ka jira sixir barar aad u xoogan maciishadii oo kor ugu kacday iib la'aan oo aan xoolihii ay haysteen laga iibsan marka xaaladu haddii waxay maraysaa dad iyo duunyeba waxa loo dhaamiyaa biyo xoolihii waan la iibsanayn oo maciishadii kor ugu kacday duruufaha intaa leeg baa ku gadaaman bulsho weynta ku nool degmada reer Galadag iyo dadkii ku soo guuray ka soo kala hayaamay gobollada dalka iyo gobollada Soomaaliya intaa markaan kaga gudbo warbixinta xaaladda guud ee degmada waxaan kala oo halkan doonayaa inaan idin kula wadaago waxyaalaha naga soo gaadhay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran ama xukuumaddu si xawliye bay uga warhaysaa gobollada dalka oo waynaga maalin walba daawana waxa lagaga qayb qaadanayo iyo sida maalin walba feyska loo sii deynayo feysaska biyaha iyo raashinka ah ee gobollada abaartu saameysay ama dadka abaartu soo wajahday loogu gurmanayo guddida abaaraha heer qaran saddex feys oo kala dambeeya ayay ku dhawaaqeen saddexda feys waxay ahaayeen 9 booyadood oo gobollada dalka loo qaybiyey gobolka Sanaag wuxuu ka helay 2 booyadood booyadu waxay ka dhaxaysay degmada Galadag iyo degmada Ceelfuin booyaduna waxay ku qornayd ama ku caamasanayd degmada Ceeligaabo koonfurteeda feyskii labaadna wuxuu ahaa biyo dhaamis iyo raashin feysaska guddida abaaro ku dhawaaqday wax naga soo gaadhay feyskii koowaad booyadii Galadag ku qornayd waana soo gaadhay feyskii labaadna wax naga soo gaadhay 600 oo qoyso raashina oo hay'adda Nartford dadkii abaartu saameysay soo gaarsiisay iyo goobaha aan ku kala qornay feyskii saddexaad ee biyo dhaamiska ahaa ee 2500 ee loo dhahay guddida heer qaran ee abaaraha ku dhawaaqeen ilaa iyo hadda waxaan ku haynaa 10 load iyadoo xaaladaha aan ka soo warramay degmada ka jiraan
biyaha inta leeg ee lagu dhawaaqay ee gobolada kale ee dalka biyo dhaamisku ka socday aynu arkaynay waxaa jirta oo naga soo gaaray anaga toban load sida awoodeed guddida abaaraha ee heer qaran waxaan ugu baaqaynaa inay xaaladda dalka iyo degmooyinka faysaska ay ku dhawaaqeen ugu horreeyey sida ay ugu qoreen waxa u hirgalay faysaskii ugu horreeyey faysaskii dambe ee biyo dhaamiska ahaa waxyaalihii degmooyinku xaq ugu lahaayeen kama helin haddii aanay gobolka soo gaarin dee biyahaasi waa mid meesheeda ah laakiin waxaanu aaminsannahay sida gobollada kale ee dalkaba ay biyo dhaamisku meel walba iyo degmo walba iyo caasimad walba uga socday annaga gobolkayaga waxaad moodaa in labadii fays ee biyo dhaamiska ahaa meel biyo dhaamiskaasi joogay iyo meelu taagan yahay aan la arag biyo dhaamiskaasi hadduu gobolka ku maqan yahayna waxaanu leenahay gobolku dadkii iyo degaankii abaartu saamaysay ee biyo dhaamiska xaqa u lahaa waa u baahan yihiin ha loo keeno haddii guddida abaaraha uu ku maqan yahay oo aanu guddida abaaraha heer qaran aanu soo dhaafina waxaanu leenahay degmo weliba xaqeeda ha heshay dadka iyo bulshooyinta ku nool degmadani waxay xaaladoodu maraysaa in xoolo iyo dadba loo biyo dhaamiyo sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa in dadka iyo duunyada biyo dhaamiska labaduba ku jiraan waxyaalaha ay ummadda soomaaliland la mid yihiin ee guddida abaaraha ku dhawaaqday sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gaadhaan waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga kuwa maxalliga ka qayb qaata ama gacanta ka geysta xaaladaha caynkan oo kale ah waxaan baaq dheer u dirayaa inay kasoo qayb qaataan xaaladaha ka jira degmada waxaan kaloo bulshada degmada garada uga mahadcelinayaa sida karaamada leh ee sharafta ku jirta ay usoo dhaweeyeen bulshadii soo gurtada ahayd ee ay soo barakeysay abaarta saamaysay dadka iyo xoolahoodii ee kasoo barakeysay guryahoodii iyo degaanadoodii sida sharafta leh ay usoo dhaweeyeen waan aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.